적성. 나라의 안마가 아니다. 이나도 아도노로. 달까. 닫까. 이어 디다. 이난 하플라단 꾸룩드 바단 아노 우히르노 ليلي سراكيل ليلي سراكيل حيغينو او مانتا وحي كدن بي كمن نقونا ايدن كحوق دل سوماليات رونتي فرحد ويني نو تاهي حقيق بي وحان رباينا ومحد اليو ويلشا جيسياشا u diyaar garoobay in ay ku soo biiraan ciidanka xoog dal Soomaaliya si ay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Xaqiiqdii ma la soo koobi karo dowladda saaxiibada nahay ee Turki ee dadaalka ay bixinayaan. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweyneena madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo ah taliyaha ciidamada guud ee ciidamada qalabsiga oo runtii ka go'an inuu ciidamada qalabsiga uu dib u dhismo, taasoo ah astaan u tahay muddada hadda uu joogo isbeddelka xoogga leh guud ahaan ciidan qalabsiga uu gaaray, gaar ahaan ciidanka xoog dal Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, farxad weynayna noo tahay xaqiiqdii ka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeeda inay guulaan ay gaaraan. Soomaaliya